degmada maxamed muuge ee magaalada hargeysa waxaa ku nool dad gaadhaya 25 ilaa inta u dhaxaysa 30 oo qof oo u dhiganta 400 ilaa 500 oo qoys. Degmadani dhulka ay ku fadhida ayaa waxaa lagu qiyaasaa 7 kilomiter. Degmadan ayaa waxay ka kooban tahay 5 xaafadood oo kala ah 24aad, gool barwaaqo, jungalka daara salaam iyo boodari. Bishii Diseembarna Oktoobar waa la qaybiyey, bishii Oktoobar 2000 baa la qaybiyey. Intaas soo jirta markaa maanta waa 18 jir xaafadu oo 18 sanadood bijirta. Waxay ka kooban tahay ilaa 5 qaybood ama xaafadood. Imika dee wax baabi levelkeed waxaa la yahay 5 waaxid hore iyo maxamed muugaaba la yiraahdo standardkeedu waa heer waaxid. Marka afartaasi ka kooban tahay xaafada Hodan iyo Boodari, Daarasalaam waa xaafadii Daarulcadowga 40aad iyadana mid ah. Gosha oo gol barwaaqo taa madaarkii eeryada xigta iyo xaafada jungalka marka la isku daro adigu waa ilaa 5 xaafadood oo muhiim ah waana dee socotaa. Dadka ku nool degmadani ayaa ah dad danyara 700. Degmadan ayaa waxay heshaa ama ay leedahay qaar ka mid ah adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, ammaanka iyo biyaha oo degmadaasi ku yar. Dadka ku dhaqan degmadan ayaa waxay cabasho ka muujinayaan biyo la'aan, taasi oo kaliftay in degmadaasi aanay lahayn qasabada biyood iyo weliba wadada isku xidha magaalada inteeda kale iyo degmadaasi oo ah wada aan ku wacnay maritaanka. Taasina waxay kaliftay inay booyaduhu ka cagajiidaan degmadaasi. Halkani waa xaafada 24 oo si toosa u hoos tagtaa degmada maxamed mooge. Waxaa ku nool dad laga soo raray masalaha, waxay degan yihiin buur dushood waana ay ka duwan yihiin xaafadaha kale. Waxay dhibaato weyni ka haysataa biyaha iyo habka loogu keeno, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka warramaya. Xaafadan iyaduna waa xaafad kale oo lagu magacaabo Barakacayaasha, waxaana ay ka tirsan tahay degmada maxamed mooge. Xaafadani waxaa ku nool dad aad u badan, isla markaasina ah dad danyara. Dadkani danyarta waxay galaan guryo yaryar oo dhowr tallaabo uu ka kooban yahay gudahoodu. Dadka ku nool xaafadani ma helaan gargaar iyo taakulo, mararka qaar waxay u dagaalamaan sidii ay u heli lahaayeen nolol maalmeedkooda. Dadkani ayaa waxaa ka mid ah dad naafa iyo dad iyagu waayey qaar ka mid ah laxaadkoodii, bal haddaba aynu ogna xaaladda guud ee xaafadani iyo duruufaha ku xiran.
وايا يقول محي توا بريين وايا رحمة الله سبحانه وتعالى أمة الإسلام قاعة عصنا يا تينا محي توا وحي دعمة إحنا يقول فطرة degmadan ayaa waxa ay tahay degmada balaaran isla markaasina ay ku nool yihiin dad aad u badan oo u badan danyar danyartani ku nool degmadani ayaa waxa ay yihiin kuwaan helin qaar ka mid ah adeegyada aasaasiga ah una baahan gargaar iyo taakulo waa Khadir Ismaaciil Maxamed Khadir Dhamba iyo Wiliyam Maxamed Aamin Axmed Abiib Muqbahiya caalamiga ee badda 24 TV magaalada Hargeysa